kuna lagu taageerayay shirweynihii xisbiga Wadani isla markaana lagu soo dhaweeyay taageerayaal cusub ayaa lagu qabtay magaalada Columbus Ohio hedelka Mareykanka shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada Mareykanka ayaa dadkii ka hadlay waxay diirada ku saareen soo dhaweynta shirweynihii xisbiga Wadani ee uu xilka ku wareejiyay musharrax Cabdiraxmaan Cirro ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo waliba soo dhaweynta taageerayaal cusub oo xisbiga dhawaan ku soo biiray xafladan qaaliga ah ee bilan ee lagu taageerayo xisbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Wadani يا قدومي هنا نورث أمريكا عصب بعد الله عز وجل وحن أمهد علينا يا ولا الله يسكسه دبريدي حفلة وحن سيجار أسرام يا صاحب كي فيصل ديرة إن إلهي سبحانه وتعالى بلشذاس وبركيو إن إلهي سبحانه وتعالى صنط كان ما أنت كودة الدون إيا آخر وحي كل بانا الأسيو ولا الله كي فيصل نمسولية دا أقاد إنو إلهي أبركيو waxaan soo dhaweeyneynaa doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliland waxaan la shaqeynaynaa cidii ku soo baxday waxaan marka koobaad rabaa inaan hambalyo ballaaran oo waafi aan u diro in shirkii labaad ee xisbiga kulmiye ee ka dhacay magaalada Hargeysa runtii xisbiga muxuu ahaa wadani ee ka dhacay magaalada Hargeysa hilmar hadalku ma jiray wuxuu ahaa runtii shirweyne in bedelay platformki siyaasadda ee Soomaaliland wuxuu ahaa shirweyne u jeexay jiha cusub waxaan hagan hadana hambalyo dareeyaa gudoomiyeena cusub ee la doortay ee North America oo ah saaxiibkayga kuwaad qaaliga ah Faisal waxaan halkan bacda salaan mambarkan aan uga hambalyeynayaa doorashadii golaha dhexe ee xisbiga ee labaad ee ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliland oo furtay madal cusub waan hore saaxadda Soomaaliland uga furmin waxaan kala soo dhaweeynayaa gudoomiyaha ee North America Faisal waxaan leeyahay Faisal soo dhaweey dewaagna 17 ki afkan u saaray hada cirkan u saarana insha Allah ta'ala toma wadani guul baan leeyahay waxa sharaf ii ah inaan xafladan ballaaran ka soo qayb galo waxaan mahad kale u celinayaa gudoomiyaha cusub ee North America Faisal oo caawa ugu horeeyso wax badan aan jecelahay inaan la shaqeeyo hadii la yiraahdo horta anigu waxa weeye wadani qolo kuma taageerin waxaan ku taageeray wuxuu leeyahay dhalinyarada aniga oo qolo weegin yaan midaynaya dadka reer Soomaaliland waan midaynaya dadka kale jiiraanka iyo dawladaha kale waxa kula noolaanaya nabadgelyo waxa weeyaan marka waa xusbiga cadaalad iyo horumarka waa usbiga qabyaalada la dagaalamayay waxa leeyahay soo gala kuwa ka maqan oo soo gala ka baqaninay horta waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Faisal iyo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Xirsi iyo musharrax madaxweyne Cirro oo aanu hadaanu nahay dhalinyarada reer Soomaaliland ee Columbus degan aad u taageersanahay xisbiga wadani maanta sanadka maanta curtay wuxuu hanan doonaa talada dalka waxaanu gaarsiin doonaa uu ka dhameyn doonaa in buuga siyaasadeed ee uu qoran dhaqaale ahaan aqoon ahaan dhinac kastaba aawo waxay noo xiga inagoo waxaan ku leeyahay taageero mug iyo miisaale u muujinayna qoraysku dhibkii siyaasadda ku cusba ee ka dhacay geeska Afrika kii ugu weyna oo oran karno wuxuu ahaa qumbulad siyaasadeed oo saameysay dhammaan siyaasadda Soomaalida gudoomiyaha xisbiga wadani dalkan Mareykanka Faisal Maxamed Kudhago ayaa si diiran u soo dhaweeyay talaabooyinka horumarka leh ee xisbiga wadani uu qaaday waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halanka muuqata ee ka kala timi gobollo kale qaarkood u soo daraf kareen qaarkoodna diyaarada u soo raaceen oo dhowr isteeda waxaan leeyahay Allah haydin sharfo Allahna haydin dhowro xafladeenani laba qodob bay u badnayd inta ugu badan ee ay ahayd inaynu ku taageerno shirweynihii labaad ee xisbiga wadani ee ka dhacay dalka kaasoo ifiyay ama muujiyay wax siyaasadda geeska Afrika ama laba oran karo East Africa oo kale kama dhacdo ama wadamada qaarkood oo sameeyay horumar ka sameeyay xagga hoggaanka isagoo muujiyay
إن دادكو أيو باهيين اسبدل أقول دنبينتي مشارع حزبيقا وديني دكتور عبد الرحمن عرو أيا قدك تليفون كوصو قلي تاقيرياشا حزبيقا وديني أدل كان مريكاكا وحانا أقور مي حالة ديه أقول دنبيي حزبيقا هي وليبا قد أهان با دلكا سومالي لان حالة بقود دولة سعوتين أو كان دائما الهوية دلكي وحد قليني قراصصي أصدادي مورن بسوريا أبتعد الدولي ويتعين في حال كيدي مهما أسبيعان موقف كي سماء وها كدر يكتبت الموقف كان مقاضا مينا ما نقبلين وحان شرعي عين أوش بذها تعلاوي بلون تعي وما ربنا نور ريما ورويس كلا سعرين لقشب ميو مدواء دائر إنه حتي سنو awalediya di baarlamaanka oo ay nahaladii dhawayto oo balwidu way buuq yara gashay taa uu raasta maru ka wadaa hawsha andara meel fiican bay maraysaa oo shii go'hoona caadi ay ku soo noqotay hadda laakiin waa meel dagaal joogti ka socdo oo loo baahan yahay in aad yahay looga shaqeeyo Cabdi Salaam Maxamed Shaaciye Saab TV, Columbus, Ohio.